dhankayga markaan fiiriyay Jimunio, ninkii Lukaku hadda waxaa soo dalbatay Bayern Munich, soo dalbatay Inter maadaama ku adkaatay processka ku qaadan lahaayeen Bayern lacag ka sheestaan, waxa rabaa Lukaku iyo Mane isku darsadaan si aan loo tabin Lewandowski. Marka ka waran Lukaku Bayern ma ka bixi karaa duu kabiir? Wallahi booska ugu fiican, optionka ugu fiican ba Bayern waa oo ana aan dhihi karo Lukaku ka baxsan karaa sababtoo ah dad shaqo badan laga marabo mar hadii loo rasaana iyo Gnabry iyo Mane loo keeno oo garbaha loo saaro oo Bayern ayda bijabada iska ah. Lukaku waa dhaliye fiican, horyaalka Jarmalka waa hadda Talyaaniga waayay, Jarmalku waa horyaalka labaad asliga oo Lukaku baxsan karo sababtoo ah Spain hadda imaato maanta waxa laga rabaa adoo nooba inaa kubadda imaato oo khadkii dhex la soo dhisto inaa wax farsameysa laga rabaa. Talyaaniga way fiican tahay, waa jabhad jarmalkan waa jabhad. Marka Bayern hadda ishaaratay Lukaku oo maanana fix price ay sheegeen oo 30 milyan ay sheegeen oo wadahadalkii bilowday, waxa aaminsanahay Lukaku hadday Bayern labadaas ku hesho Lewandowski meel cid uu soo istaagi doonaa. Markaas waxa jira taa waxa uu fududaanayso qaabka Barcelona ku aadayo, badan oo fududaanayso. Marka waa la qabaa Lukaku culays kuma noqonayso, laqabsi badan uma baahnaan doono. Arrinta Salah bal ka waran Jimunio, wallahi Salah wara lama filaana shalay soo yeeray oo dhahay hadii hal sano ku adkaysataan inaa idin la joogo meel kale uma socday oo dhahay koox kale oo Liverpool la xifaaltanta u socdaa. Mugtay waa meesha ugu dambeysa ka gaarsiiyeen Liverpoolna laba option ay ka fikiraysaa, waxay rabtaa inay Salah gaarsiinin 4 sano iyo 3 sano, laba sano amal la siiyo, laba sano halkan sano iyo sanad kale oo af Soomaaliya ay rabaan Liverpool inay wadaan. Marka ninkaani wakiilkiisa waa tishteen war weyn ay soo rideen, waxay ama City ama Manchester United ama Chelsea. Meesha Chelsea ay u badnaanay maadaama kooxdu soo tahay oo waa qalada ay heedaan laada korna soo diraan. Marka Liverpool hadda pressure-ka ku sii batay, Mane oo dhahay waa baxa iyo Salah oo dhahay hadii aanay heshiiskayga laga hadli waayo culays ugu maayo soo dhahay hal sano inaan sii joogo. Sababta midaas loo dhahay marka rabaa inaan sheego, sababtu waxay tahay laba option, ciyaaryahanka laba mid waayo, marna pressure-ka isagu saaran yahay marna kooxdu saaran yahay. Hadda Liverpool pressure-ka saaran, Liverpool ay pressure-ka iska dejiso oo Salah si walba laba sano ama saddex sano heshiis kordhin oo 500 rabaa wali isbuuci, midaasa ku adag Liverpool 500 iyo 400 ay ku adag tahay. Salah hadda inay gadaan kooxda dismoraal ay noqonayaan taageerayaashii Salah imaanaya baxay, laba garab waa weyn oo adag tahay lagu soo kabtay xitaa kooxda qolka labiska dhihin farsamo ahaan taatiga wixii la qorsheynayo isbuucan sanadaha la soo dhisay dhan way jabaan. Hadalsiintan laga hadalsiinayo Salah oo wakiilkiisa isaga dhahayaan ama nala sii waa hanjabaad Liverpool loo hanjabaa ama lacagna sii ama waa bixina, laakiin mar walba waxaa u furan optionka ah Liverpool inay Salah sanadkiisa sugaan, wax walba isbedeli kara, wax walba sameysan kara. Ciyaaryahan kale oo kulli Salah u dhigma lama dhihi kare, ciyaaryahan kale inay la sugaan ay u badan tahay sababtoo ah dee tan oo kale lagama jawaabi karo. Ani marka horen waa u malaynayaa aragtida ah in Salah iyo Mane isla joogaan, in Salah la dhaho mushaarka lagu kordhiyo 500 oo kun qaado 3 sano 4 sano noosay Mane iska joog. Xalka koowaad ee Salah laga soo marayo waxay horta in Mane la diro. Salah markii ogaaday inuu priority kooxda siisay oo Mane la dir rabo oo isaga joogaayo, in loo baahan yahay arag madaficu soo tuuro dhayaani hadii heshiiskiiga ka amsan tiin miya anuu aadin ka tagaa taas Liverpool iyo kulmo. Marka waxay u baahan tahay macallinka, taageerayaasha iyo wixii in la fahmo qorshahaas sidee loo maareyn karaa, sidee loo management garan karaa, ay u baahan tahay moogiye. Hadda uma baahno waqti Salah, hadda saama dhaadi ha ka daw baxmaane uma baahno Jota iyo Firmino Dias soo harayaan, wallahi weyn aad ka tahay gaamil aan wixii laga cabsanaayay waa lagu tashanaa dhow, caadi lagu soo weerara. Jimunio waxa la leeyahay hadda marka la fiiriyo Liverpool waxa isugu toosan ma lahan, horyaalkiina waa gabeen, Champions League waa gabeen, Mane waa baxay oo dhahay Salah warkaas ka soo yeeray, qorshihii xagaaga suuqa ee ka leedahay waxay ku xiran tahay dabcan go'aanka ugu dambeeya Salah laga qaadanayo. Ninkan ma la celiyaa oo 3 sano contract sano oo dhima 4 sano suurtagal ma Liverpool kuma aha inuu ka qaato 500 kun, strikerka ku shaqeeyaan Liverpool waxa ogne Van Dijk ayaa 200 kun kun qaataan. Marka culays waxay tahay Liverpool Salah wuxuu rawo ma siin karaan 4 sano lama siin karo. Tan kalena waxay tahay ninkan hadii hadda waa la diraa iyadoo Mane oo bixitaankiisa meesha taagan tahayna hogaamiye weyn ee kooxda Liverpool Liverpool heli karta hadda ma jiro. Kiran Mbembe kale waa jirta xataa Jimunio, Mbembe asa afka khirtin oo Liverpool ay soo raadisay, meeshu waxa ka fahmi kartaa Liverpool inuu jiro culays badan oo dhanka Salah weerarka in case ay heli lahaayeen ninka magac Mbembe kale Salah lugta furan leh hadda Mbembe lama helin, maanana waa baxay u dhahay meesha saa toora ka ah. Laakin hal mid Jimunio marka laga fashay ninkan daacadnimada Liverpool intee ka martay, maadaama uu 5 sano u dambeeyay Liverpool level ugu sare la gaaro, in uu taageerayaasha Liverpool iyo club uusan tixgelin hadalkaas ka soo yeeray waxaa keenay ciyaartiini oo waxay noqotay social media, waxuu noqday scrio meesha lagu dagaal galo qaaluu noqday, ma fahmtid?
marka Mbappe oo 22 jir ilaa 22 jir hadii PS yaal milyan isbuuc siinayso oo suuq yeesto sax afar sano kadib Mbappe soo noqon doona si fiican marka waxa isleen waa kubada cagta oo qabsan la aday adiga heerkaana joogtaa sanad walba 3 gool 4 gool aad dhalisaa ee kooxa horyaalku gaamisa ilaa kaalinta labaad ka inta ama horyaalkii asiisa champion-ka wax aad samaysa level-kaagi aabe yareeku is weydiyaa marka waxa raadinayaan sida u raadinayaan qaldan moogiye hada soo saalax xujadaas cadawtinimada ah waa cadawtinimo waa ka taga ama saan iyel waa xujad waay marka hadii liverpool ku guuleysato xujadaas oo saalax meel cidla soo istaago waxa si darnaan lahayd inay dalabay ka daw imaadaan inaad man city saalax arabna inaad barcelona saalax arabna real dhahdo oo manchester hadii dalabyadii la soo gudbinayeen moogiye saalax position fiican ku helay liverpool laakiin liverpool waxay position ku heystaa saalax lama soo dalbado marka halkaasna aan isla sugno jamonio adi maxay kula tahay liverpool laba mid oo furan inay xagaaga ninkan fasaxana waa ku gadnay iyo in 12 gabadha ma xagaaga dambe si bilaash kaga tago iyo option karo ku aadanay dhanka liverpool inay guuleystaan halkaasna u dhiman laba sano lagu daro saddexdaas tahay isleeda uu macquul in laba sano ugu daraan sababtoo ah hadda kale ciyaaraha cusub inaa keento kooxdii la qabsado taariikhda la qabsado istaraatiijiyada kooxda saalax oo hadana hadhow attacker kugu noqdo koox kale oo cadow ah ku soo biiro adiga ku soo weeraro waa dhowr culays waaye marka la culaysaa ku fudud saalaxna hayso wuxuu rawan u sameey taariikhdana ka dego buuqo saxaafadina ka digto hadhow marka kooxdu gaamiyaha yeelato qof walba marka raba inuu kooxda mustaqbal yeesho fandaaj aan shaki galay baa hadal bulad dadan saalax kuma hayna bax fandaaj bilish iskurina imaanaysa waqtidaas ala soo iskurina imaanaysa wuxuu ku dhaa fandaaj 300 konton araba kusiin gari bax dadado wa meesha mustaqbal fog ma laha waxa kooxda ku jirtaa leh waxa kooxda ku jirtaa saalax ciyaartood adkaysiga badan waaye laba sano saddex sano wax ku filan uu heystaa saxsiga joogi kara farsam banoon ku filan uu heystaa wax uu heystaa haddii ku dhahay waa ku jooga ee waxaan rabaa ii sameey waxaan rabaa ii sameey marka liverpool sabab ay suuq gorgortan u gelisay saalax ana ima muuqato riskiga gacanta la galaan haday saalax imaanays daba kacaan waa culays kaada la leeyahay waxa mustawaa maanta ay joogtay si fiican ma joogayso labadaan ay ku xadaw ku tirsan tahay qadar ugu dambeyntii zikri waxa la soo saaray PF player of the year oo premier league loo tartamay waxa soo baahanay inaan ka hadalno aad iyo waa la yaaba dhacay waxa leeyahay ninka raadag soo xuday ee maxaad qadar horta labeeg saddex tahay ee waxa la baxshaa waxa la dhaw ku qoraayaasha waxay baxshaan ee writers oo qoraayaasha inta isku imaadaan nimanka media waxa si writerska bilada baxshaan saddex bilada ingiriiska laga bixiyaa taas waxa la siiyay maxamed saalax mid kale waxa jirta la premier league player of the year horyaalkaas kaliye u qaastay macnaheedu horyaalka u qaastay horyaalkaas premier league premier league kaliye u qaastay laacib ugu fiican premier league waxa qaatay kevin de bruyne qaatay hadda waxa dhimay marka jaayisada weyn oo la dhaho professional football association afarta heer ee kala duwan ee ingiriiska laga ciyaaro ayaa xaalada dooranaya xirfadlaha ugu wanaagsan heerka labaad saddexaad iyo afaraad iyo horyaalka heer koowaad marka biladan ronaldo inuu kasoo muuqdo waxay muujinayaan in loo fiiriyey jamonio xilli ciyaareedkan oo dilmuxuu qabtay laakiin midda de bruyne qaatay waxay ahayd horyaalka kaliya maxaa la qabtay iyo kooxda meesha joogtay laakiin ronaldo waxa lagu soo xushay tahay dhammaan tartamada kala duwan 42 gool gaaray wadaagu sidoo kale jir waaye shakhsiyana waxa la sameynayaa seasonkan muxuu qabtay ana personal waaye waxa la imaadaa lagu sameynayaa maadaama afarta heer kala duwan tahay xirfadle waa professional markaan premier league ma aha premier league yaan maskaxda la sii qafirin manchester premier league top 4 wagali waa laakiin marka la fiiriyo seasonkan ronaldo muxuu qabtay sax marka tan waa bilad ugu dambeysa waa ugu cadcad yahay markay haday saas noqoto ronaldo sidoo lix jiray manchester waa xaaladeeda xuma in badan oo intaas oo gool dhaliyay caabin sameeyay wacdaruhu sameeyay la ogaa hadduu xamaashay micnaha saalax iyo ma iyo maane iyo harry kane la xifaaltamay de bruyne odayga waxaa leeyahay la meeshaas lagama saari karo sababta findag xataa ku jirta tartamayaasha dadka ku jira difaaca ku jira seasonkaas lagu saleey ay nooc tartan kasta la ciyaaray oo xirfadlayaashaas maxay la imaan lagu saleeyaa marka still waxaan ku dhiganayaa laakiin jamonio findag qaadanaya waxaan qabaan dhila kevin de bruyne ayaa qaadanaya islee hadii wax la yaab la dhacaan waxaan islee waxa laga yaabaa in la siiyo maxamed saalax waxaan ka fiirinaa micnaha labada bilood hore loo soo baxshay qoraayaashi iyo premier league in kevin de bruyne iyo kala siiyeen saalax labadooda ma gafaysaan isleeyahay mida qaadan doona bilada waa sax waa kugu racsanahay hadii la yaabo xataa hadda la qaban doonaayo london ka dhacayso oo lagu soo saaray xataa kooxda xirfadlayaasha kala duwan oo bfa lagu soo saarayo premier league kaliya kuma salaysa sometimes waxaa dhici karta nin championship ka ciyaaro inuu waxaa isleeyay xataa alexander mitrovic oo dhalshay dhowr iyo afartan gool fulham inuu soo gala laga yaabaa kooxdan lasoo xulaayo laakiin anasa isleeyay de bruyne iyo saalax mdhaaf waa sax horta way jirtaa optionka shanta ah horta shanta waxaa waaye fandaj saalax mane de bruyne iyo ronaldo marka ana waxaan qabaa
waasaa sheegtay De Bruyne abaalmarno uu soo qaatay marka uu soo tago waxyaabo kale oo De Bruyne Salah hadoo loo kala saari doona iimaanta horta Real iyo wixii kooxii way wada guuleysteen hal dib farqiye De Bruyne Salah markii caabin la dhahan uu kula joogaa goolalin marka loo noo kula joogaa wali baad goolashaada goolal ka duwan u dhaliya special goal u dhaliya Salah waxa uu goolal qaas u dhaliya oo Watford uu ka dhaliyay Man City uu ka dhaliyay oo hadda loo doortay goolkiisa goolka Premier League uu ficnaa hadii la cadaadiyo dhowrnin hor istaagto sida loo lixsado yaqaana wixiisu joogto waa sanad walba waa sanadkan la kaliima ahan marka category ahaan De Bruyne waxa loogu tagi doonaa special een isheeg skills oo gaar ah oo Salah uu De Bruyne kaga duwan yahay leeyahay laakiin iyo hadda horealkii dhamaanaya marka la fiiriyo Kevin De Bruyne oo 17 gool dhaliyay wali wax yaray ugu dambeeyay inuu 4 dhaliyay habeen walba si loo fakaray gool dhaliyay City kowaad inuu ku soo baxay waxa isleeyahay meshasna farqiga jamhuur farqiga jiro haddana waxaan ognahay champion kana kulamo badan gool uu dhaliyay Salah horta February hadii loo ilaahay hadda waa laga fiican yahay runta laga hadlo February adiga koob Afrika kadib koob Afrika kadib Kevin wuxuu sameeyay xiliyada dhisaasafka oo muhiimka ah ayuu normal eh ana waxa ka fiirinaya De Bruyne hadii banooni inta ka qabato aalaha ka toogato oo golaha ka fakato dhalato difaacan indhaha ka galiso Ronaldo buu saaga jimooni ani waxa isleeyahay ii sheeg Kevin De Bruyne ayaa bilada qaadan doonaa aaminsan hadii la waayo laakiin waxa qaba inuu Salah qaadan doono waxaan inta badan isleeyahay Manchester City xil ciyaareed kan horyaalka ay qaadan ninkii number 1 priority qaata asiga noqdo awl uu ahaan jiray gaamiyaha kooxda laakiin xil ciyaareed kan wuxuu keenay gool dhalin waxa uu qarsanaa jiray bilinkan ninkan waa tababare waayo waa casharu barnaayo shaadadii score soo qaatay waxa isleeyahay De Bruyne Aston Villa laba gool dhalisay ma xulani jabil ay ayuu leeyahay kaala ciyaaraha dilaa waa tababare waayo ninkii shaadadii daraa la siiyay in badan taas marka soo laabano waa sax inta badan horta waxay ku qiimeeyaan hadda Liverpool oo kale horyaalka laga qaaday champion ka laga qaaday Thiago goolka u fiican champion ka qaatay iyo Leo Salah la siiyay goolka ugu fiican ayo ugu dambeeyay Salah hadda maana ka hormaray maana ka hormaray maana hadda goolalintiisa la sodon iyo gaarsiin lahaa Salah uu kala wareeyay lahaa duug laakiin Salah maana waxa uu soo dhameen maana goolalintiisa yar in badan garab Salah inta badan goolashka dhashaan oo duulaankan wuxuu ka imaada Arnold Salah uu ka imaada taas waa mid waa dood way iman kartaa ani mar walba hadii De Bruyne bilad hore u qaatay waxaan u maleynaa bilada in Salah la siin doono Lanfila uu dhici karaa Ronaldo hadii mar meesha lagu soo daray bilad la aan ka meelay inkaas waxaan u maleynaa in Ronaldo dhihi rabaan bal iska qaado sanadkan waa adag tahay taas ma iska leeyahay iman karaa difaac hadda lagu ma qiimeyn karo muxuu qabtay laakiin xirfada taagan ma fandaag Salah soo laabashadu sameeyay laga fiican jamaaniin dhaawac sagaal ko kubrigiisa mid kale iyo level ku sareeyso kubad ugu salaad aad iyo aad tahay waxa categories laga siinaa miisaankiis waa Liverpool oo si joogo waa kooxdu ugu fiican waa adduunka waa aragnay sanadkii hore saa ka maqnaa kaalinta afraad ee ciirisay marka fandaaj isagana meeshaas uu soo galay De Bruyne iyo Salah waa qabaa laakiin ana number 1 Salah ay leh inuu biladan qaadan doono oo De Bruyne ka hormari doono waa saddex oo shan kala isku heysta waxa leeyahay sidee Ronaldo loogu soo daray oo san looga soo tagay su'aal aydan isweydiin lahoon min son sidee loogu soo tagay isagoo kabti dahab ka qaatay oo isna waa key player-kii Tottenham ahaa sidee Arnold loogu soo tagay oo kaalinta loo soo galay caabinta isagana Declan Rice dad soo qaatay sidee loogu soo tagay marka su'aalahaas oo dhan la isweydiinaa qiimeynta aad ka horaysaa screen in badan aniga qiimeynteeda markaan fiiriyo waxa isna yahay son uu qalmay inuu soo galo loolanka laakiin si markii loo fiiriyo waxa la isku dilaa niyo xajmiga hoggaaminta Harikeena ka qabsada meesha waxa la ogyahay son qaybi ugu dambeeyay soo kacay laakiin markii loo Spurs yaa number 1 ah Harikeena meesha uu galay Brazil bixitaa soo qaadanayo aad markii City laba la soo qaadanayo City hadii Diaz la waayay City De Bruyne number 1 ka ma fahamta inta kale waa caabiyaal Spurs de waxa ku soo dhacay Harikeena ku soo dhacay United CR7 markii Liverpool saddex meel xoogsatay Salah Mane iyo Van Dijk saddex boos inta badan shaxad ugu badan oo ka soo muuqanay sanadkan sababtoo ah Liverpool as a team ay u dheelaayeen mana laga soo kala tekeen ciyaartoodeeda marka waa qaba aragtida ah in Ronaldo haday xirfad tahay oo meesh ka soo muuqdo soo cirirsado aan Manchester lagu qiimeynin bandhigiisa haday kalena ay Mane iyo Salah Mane mar walba Salah ka horeeya qiimanta darajooyinka aduunka asxaabta qiimaha badan waxaad joognaa qaybii ugu dambeeyay barnaamijkeena oo maanta kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan waxyaabaha u baahan dabca meeshaan ku lafagurnay si fiican hegemony hal iyo waxaan dhihi lahayn koobkii internationalka caawa isbeena jirto Portuguese la dheelayaan ciyaar adag waaye Jota iyo igasoo daal uu jiro hadana waxaana siinay fiican qabo Ronaldo Bruno wali Argentina way xoogan tahay leeyahay laakiin isbeen tijaabada adag ay mari doonaan ma u dhutin doonaan canuga yaraa Pedri oo hadda dhaawac ku maqan Thiago dhaawac ku maqan oo isna la sheeciyay marka isbeen waxa la leeyahay Enrique marka le xulo adag wajiyo doonaa maray dheeleen waqti adag ahayd Ronaldo Blusion
oo saddex laba inuu kordhiyo oo maleynaa waa world cup kii ee laba iyo 18 kii marka mar kale aadna arki doonaan marka ana favorite ahaan mar waxa isla Portuguese ku heysta Ronaldo Jota Bruno Fernandes difaacadooda aad u adag in badan Diaz iyagana tabi doonaan Spain ay soo aradmaan ilmo waxa haystaan Bruno iyo Saudi ciyaarayaan Spanish Premier waxa keenay Bruno aan caadi Bruno iyo Dylan Bruno goodo waxa suugeynay Barcelona waa aragtay Bruno dheelaysay anuga risk waa la yeesamay bedel laho aragti fiican u leeyahay dilkiisa ma badna Bruno iyo sunu hubsada wa sababta keentay inuu kulan badan dheelo sanadkii hore laakiin isagana waxa laga arkaa dhaawacay loo waayay dhaawac loo waayay nooba leeka maqmaanaad ee aan nooba heli lahayn Alvaro Morata heestan Morata bal isku waa leeka mini karo dhaga khasaaradiisa badan khasaaradiisa marka ciyaaraas noo jiraan ee la socdaan arwaa daawadayaasha ee suuq wax yar iska jirjiray ninka Real waa lagu taabtay Asensio arkay oo talyaaniga meelas loo gacan haatinaayo een suuq juun julaay wuxuu ogeysan doonaa ee wararkiisa ugu badnaa suuq haduu allayd ma asxaabta aad u maasantihiin sidoo kale saaxiibada nagu cusub oo janaal ku cusubna subscribe ino saara waa ina ku aragtay aragtidiina comment igu noo reebaa aad u maasantihiin commentido anoo muhiim waana maasantihiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh